بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساكا وصبتي أسعالي توكي بشي نوفمبر اللبدا كوني اللبيا لاتنكا وحا هول كشرارك حرون تدحاء حسبي كلمية كفر ماي شركي قد دفورين تأي حسبي كلمية شركة سيئو قدومين يي مدحوينها تمريد سومالي لان أهنا قدوميها حسبي كلمية مضانة موسى بيحي عبدي ونوهلين يي مدحوين كحيينكا جمهوريه الصومالي لان مضاني عبد الرحمن عبد الله السيلعي هوغانكا iyo fulinta xisbiga kulankan saaka fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye waxa warbixin laga dhageystay waftigi uu horka cayay gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane axmed abd dheere waftigaasi oo isku jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga warbixintii ay gobolada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay waxa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin koow xisbiga kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid qeyrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci qodobka labaad xisbiga kulmiye waxa uu ku amaanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dambalma waxaana madaxweynaha ahna gudoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.